soo dhawaada saaxiibayaal haddii aad maqli jirtay dagaalku wuxuu sababaa burbur iyo khasaare hantiyadeed oo aad u fara badan maanta waxaan ku hayaa warbixinta ka duwan oo ah dagaalka ka socda bariga dhexe in dalal gaar ah faa'iido tiro badan oo balaayin dollar ah ay ka heleen haddaba sababtu maxay tahay waa kay wadanka sida la yaabka leh uga faa'iiday dagaalkan bariga dhexe ka socda warbixintan ayaan kugu sheegi doonaa iyadoo xiisadaha iyo dagaalka ka socda bariga dhexe ay sii kordhayaan warbixino badan oo ka soo baxaya khubaro dhaqaale iyo falanqeeyaal caalami ah ayaa muujinaysa in ruushka uu dhaqaale badan ka faa'iiday xaaladda kacsan ee gobolka bariga dhexe mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee arrintan ayaa ah kororka qiimaha shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee suuqyada caalamiga ah markasta oo xiisad ama dagaal ka qarxo bariga dhexe oo ah gobolka ugu weyn ee soo saara shidaalka waxaa badanaa kor u kaca qiimaha tamarta taas ayaa si toos ah faa'iido ugu noqotay ruushka oo ka mid ah dalalka ugu weyn ee dhoofiya shidaalka iyo gaaska khubarada suuqyada tamarta ayaa sheegaya in markii ay kordhaan khataraha ka jira gobolka badana wadamo badan oo caalami ah ayaa bilaaba inay kordhiyaan iibsiga shidaalka iyo gaaska si ay u hubiyaan sahaydooda mustaqbalka tani waxay kordhisaa dakhliga dalalka dhoofiya tamarta sida dalka ruushka sidoo kale dagaalka bariga dhexe ayaa fursad dhaqaale u abuuray warshadaha hubka ee ruushka dalal badan oo gobolka ku yaala ayaa kordhiyey qarashaadka militari si ay u xoojiyaan difaacooda taas waxay keentay in dalalka qaar ay xiiseeyaan iibsashada hubka ruushka oo muddo dheer ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee dhoofiya qalabka militariga intaa waxaa dheer falanqeeyaasha siyaasadda caalamiga ah waxay tilmaamayaan in ruushka uu mararka qaar ka faa'iidaysto xaaladaha qalalaasaha si uu saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale ugu yeesho gobolka Moscow waxay isku daydaa inay noqoto ciyaaryahan muhiim ah oo dhexdhexaadiya ama saameyn ku leh dhinacyada isku haya colaadaha dhanka kale qaar ka mid ah khubarada dhaqaalaha adduunka ayaa sheegaya in inkastoo ruushka uu ka faa'iiday kororka qiimaha tamarta haddana dagaalka weyn ee gobolka ka socda ayaa sidoo kale keeni kara khatar dhaqaale oo caalami ah sida kororka sicir bararka iyo hoos u dhaca ganacsiga caalamiga ah si kastaba ha ahaatee marka la eego xaaladda hadda jirta falanqeeyaal badan ayaa isku raacsan in xiisadaha bariga dhexe ay si ku meel gaar ah u kordhiyeen dakhliga tamarta ee ruushka taasoo ka dhigaysa mid ka